magaalada Arua waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad ballaaran oo cafis loogu fidiyey Mahad Cali Arcar iyo kooxdii uu watay. Mahad Cali Arcar iyo kooxdiisa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socota dowladda Puntland oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka socota madaxtooyada dowladda Puntland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, nabadoonno, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana marti sharaftii goobta ka qayb gashay hadalladooda ka mid ahaa sida tan: munaasabadan wanaagsan oo quruxda badan ee ay tahay in lagu xalliyey xoogaadii dhibaatooyinka oo jiray iyo wax kala tabashadii iyo haddii la ku roon yahay waxyaalihii la kala tirsanayay sanadka lagu soo gabagabeeyay lagu soo xalliyey, arintaas aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu dareemaynaa maanta farxad weyn, waana arrin waxa weeyaan farxad gelinaysa bulshada, waxa weeyaan reer Gardafu dhammaantood iyo bulshada reer Puntlandba. Aad baan noogu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay, hadday nabadoona tahay, hadday shacab tahay, hadday waxa weeyaan tahay magaalo kasta ha wataan. Oo ugu horreeyo madaxweynaha Puntland, aad buu ugu mahadsan yihiin, waxay noo tahay maalin weyn inagu kulmiyey xafladdan aadka u quruxda badan ee aanu ku soo dhaweynaynay. Waxa weeye laguna waxa weeye xalinayay lagu dhammaystirayay aan iraahdo tabashadii ay qabeen Mahad Cali Arcar iyo raggiisu. Sharaf weyn ayay maanta inoo tahay inaanu fadhigan isugu nimaadno, weliba si gaar ah aniga oo magaca degmada iyo magaranaysa iyo waayeelka degmadaba afkooda ku hadlaya, qiimo weyn ayay maanta noogu fadhidaa. Marka labaad, hadalkay waxaan rabaa inaan soo koobo, maadaama ay qoraxdu kulushahay, Ramadaana lagu jiro, waxaan rabaa inaan saddex qodob ku soo koobo. Marka koowaad, waxaan rabaa horta Mahad inaan u mahadceliyo tabashadii iyo uu qabay oo sida sulxiga ku dhammaatay oo uu soo dhaweeyey. Waxaan rabaa horta inaan u mahadceliyo Mahad. Waxaana leeyahay kaalintii aad dadkaaga dhex jirtay iyo meeshaa joogtay weli way kuu bannaan tahay. Dadkaaga soo dhex gal, soo dhowow, sida odaygu u ahayd, ganacsada u ahayd, dowladda ula shaqaynaysay, intiiba nabadoonka u ahayd, intii waxa la rabaa insha Allah inaan meeshaadii aad ka sii ambaqaadid. Talabaad, waxaan kaga hadlayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo runtii dadaal dheeraada ku bixiyey in meel walba Puntland oo tabasho ka jirto uu xalliyo oo uu ka shaqeeyo Puntland sidii la isugu keeni lahaa, iyagoo hal ah isku duuban ay danahooda u qabsan lahaayeen, taasna ku hogaamiya isagana u mahadcelinayaa. Mahad Cali Arcar oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay la shaqeyn doonaan dowladda Puntland. Ilaahay aan u mahadnaqayaa qabla kulushii noo ogolaaday maantay inaanu meeshaan isugu nimaadno, annaga oo ka soo xiroonay tabashadii ama wixii aanu asaasnayn oo la qaadanay dowladda uu hogaaminayo Mudane Saciid Cabdullaahi Dani. Wixii tabashadii aanu tabanaynay uu ballan qaaday waxa uu qaban karo inuu qabto. Ragga halkaa taagni waa raggii aanu isla maqnayn, waanu soo wada xiroonay. Waxaanu naga go'an sidii dowladda aanu ula shaqayn lahayn. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa sheegay in Mahad iyo kooxdiisa uu cafis u fidiyey madaxweynaha dowladda Puntland. Runtii waxaan rabaa halkan inaan runtii dhammaantii aanu idin mahadcelinaya aan ka soo jeediyo anigoo wakiilka ah madaxweynaha Puntland, codsigii nabadoonnada iyo waxgaradka oo uu madaxweynaha way kala xaajoodeen madaxweynena inuu soo ogolaaday. Anigu waan xambaarsanahay, aan rabaa in halkan ku dhawaaqo in Mahad Cali Arcar iyo tiimkiisa dhallinyaradiisa inay maanta laga bilaabo oo ah bisha tahay 4-25 bishii afraad 2022-ka aan ka dhawaaqo cafiskii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo u fidiyey. Maanta laga bilaabo waa cafis Puntland iyo Gardafuulna waxay u yihiin xor. Waxaa kaloo madaxweynuhu amray in dhallinyaradii maaragtay xajiga la socotay Mahad la qaramayo oo isagana aanu maaragtay rabno in maaragtay la wadaco oo loo diyaar yahay meelihii lagu soo tababari lahaa
سلال ابن سلال تلفوشن كي يراديها SBC تقمد على الله أنا سوحان استعمالها سامتل إساقو مو استعماله سامتل أنا قوين بدل ما سامتل كو هاد الكرا بل سي إساقو السيدة ما سامين كرايا ورما هين رنميا ورنطي أفر اللي باتنكي ساعدد وحان كو هاد لا لباكون إيشان بقول أوشيلين وبلاشي بشي أولونا وحان كو هاد لا شان دولار وكليئة عادي ما هو محل مروري يقول شيء قويدي فكر فكر فكر